siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada soo socota dalka Soomaaliya ka dhacayo ee mataqaana muuqaalkan wuxuu quseeyaa taageerayaasha dal xoreeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waana ninka kaliya maxal mucaaradka kulli siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadda joogo ninku ugu aqoonta badan la waaye barnaamijka waa idin quseeya muuqaalkan like saar share garay media laga dilin waxa waaye hoosh meel fiican ay maraysaa waxa waaye bilaa soo socda waxa waaye heshiisa dhacayo annaga waxaan keesa waa idin faa'iido doonaa waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dukaan uu fadhiyaa dukaankan ama wuxuu fadhiyaa meel mataqaana maqaayad qof walba soo yaqaano maqaayadii dukaanku waxa iskale ownerkaas waxa waaye ninkii daawanaya adiga qabiilka rabto dhul shacabka iskale madaxweyne Xasan Maxamuud waxa waaye shaqaalo way dukaan meesha macnaha madaxu ka yahay waxa waa maamulaha way laakiin milkiilaha waxa waaye shacabka way taqaan adiga daawanaya waxa waaye waxa uu imaanayo oo rab inuu wax ka gato mataqaana macaamiil ama customerkaas macaamiishaas waxa waaye mucaaradkaas u jeedin waaye siyaasadda marka u fahantaan waxay ogaanaysiin Soomaaliya wax ka dhacay male wax dagaal yiraahdo wax dhacay ma jirto mucaaradka hooshooda watan insha Allah taala bilaa socdan heshiisa dhacayo waxa waa mataqaana waa idin faa'iido heshiis soo socda dhacay waa idin faa'iido annaga waxaan la imaan haddana dowladda federaalka taageerayaashooda madaxweyne Xasan Maxamuud dal xoreey taageerayaashiisa haddana annaga nahay annaga waxaan la imaanay isbedel mataqaana sida reer galbeedka ay mataqaana ay dhaheen sheekadan waxay bilaabatay 2012 macnaa dowladda oo federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa lahay waa inaad isbedel samaysaa waa inaad siyaasadda waa in hor u socotaa mataqaana sir badan soo wada mataqaana waxa waaye waa in laga baxa 4.5 waa in qof one man one vote in la aado waaye Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu ku guuleyso waaye farmaajo imaadi uu ku guuleyso waaye hadan Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogo balaad u fiirso macnaa reer galbeedka pressure saaroyo Soomaalidu ma dal raba farmaajo reer galbeedka pressure saaray Xasan Sheekh teeranka hore teerankan reer galbeedka waaye macnaa inuu isbedel la macnaa dastuurka la dhameystiro taqaana hal qof doorasho qof cod la aado waxa soo dhan marka Soomaaliland qabiil waaye Puntland iyo Jubaland waxay lagu qabteen farmaajo sida uu ogtiin hindin waa aragtay Soomaaliland mogta taariikhda ma horan mogta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay 2012 sida ogtiin doorashadaas uu ku guuleystay waxa waaye ilaa iyo hadda waqtiga macaawid la hadlaayo Puntland iyo Jubaland lagu qabanayo macnaa waa laba maamul waxa waaye u soo taagan macnaa waxa waaye daaroodku waa idin sheegay si nimanka majartaanka waxa waaye saddex meelood Soomaaliya saddex meelood markay tahay hal meel iyo bar waa inaan qaata balaad u fiirso hal meel iyo barta soo harta Soomaalida kale waa inay qabsadaan waxa waaye waa siyaasadda majartaanku u rabo waay Allah waxa istaa bisha casha markay ku dileen gacantooda ku dileen majartaanku ku dileen wallahi bilaana bidi sheegin aadan cadda ka diid wuxuu dharaal ahaadu yiri xoolo umad waay Cabdirashiid Cali Sharmaarko ayaga ka dhashay ka diido dharaal ahaadu tolkaygu xoolo umad ay leeyihiin waay macnaa majartaan dhaqankaas leeyihiin siyaad baray ay ku sameeyeen wuu ka diiday waxay noqdeen jabhadii ugu horeysay siyaad bar ku kacday SDF al-Dijri waa tobaatmeeyadii waay bilowgeedu waa wallahi bilaay ina bidi sheegin wallahi taariikhda markaas soo ogtaa waxa ogaanaysaa dal xoreeye Xasan Sheekh waa nin aqoon-yahan waa nin siyaasi waa nin wax bartay Muqdisho maad aragtay nabad aad aragtay oo maanta horumarka aan gaareen quruxda Muqdisho aragtay saraa laga dhisay isoo qurxan tahay maanta alxamdulillah shukr caalamiin ilaahay ina u shukrino waa maanta iyo waxaan soo marnaa wad ogtiin maal walba kun qof iyo sideed qof iyo wiilkasna laga diri jiray nimanka oo wajiga dubnaa inaga diri jireen maanta u jeedin nabad haysano gobolada wad aragteen meel alla meel tuulida aragto maanta jid iga xiran ma jirto diyaarada ku qaadayso حتى ديارة يرى لسني حتى دقموين كتولون كتاعي ورمان تهرمنا كسرنا حسن محمود وسوشقي وين واقبتي حتى نكي وعلفاي ما ضنا دي لا حسن شيخ محمود دخل وما صعده وضع إنه بقولين وما صعده وعز وشيك معارض السوق قلنا يومي مرك ولا ليال إن أنا جوا كاس عدين تصحين عمي هندي إنه الشنطة سو حسن مد قرعين وكاسا فيري الواحد من الرصد وكاسا واد ذلك ما شاء الله مدحسبولك مرصده تاريخ اسمي افرت توعده كان واكاسا فيري وريكو انا فيري حسن محمد انتو كان فين مجدا وريكو قدمين واكاسا معناها waxa waaye farmaajo waxa loo meed garaac si kal ilaaba fiiri 214 taariikh abad kama dhicin madaxweyne intaas keenay inta doorashada dhacaysa oo mataqaana doorashada dadbaneed oo baarlamaanka oo lagu qabanayo Kenya iyo Djibouti iyo Soomaaliya lagu qabanayo weed kama dhicin 214 fiiri waxa waaye waa iskor waay tii kooraysa labadooda بقول إزداد وكان فرماجة كان والله بلا وكقول حسن شيخ تي لابد كون تمني تضمدي لكن ولا مدقع فرماجة أنا بدي شيء والله لابد بقول تمني أفر أنا واحد عد كان أنا حكم إيمان مشان قد جاكم إيمان قبيلكم إيمان وحنكم إيمان لابد بقول تمني أفر هذا كم إيمان حدنا هرمر أودن كل جارسي حسن شيخ وجارسي وعرفت النبض يقرح لي هرمر كان جارني
puntland iyo jubbaland cidan daaroodka dhaqankaas weligood waa la haya macnaha waxa waaye saddex meelood hal meel bar anaga hana la siiyo waa dhaqanka daaroodka leeyihiin waay wax lagu yaqaano waay in la sasabo iyo in mataqaanaa waxa waaye barida dhulka loogu dhufto wax ka dhexeeya ma jirto xasan sheekhne barida dhulka ugu dhuftay wallahi bilahi rabbi ku sheega 4 sano hawsha waa socotay ayagana waxa laga dhigaa xabsi guriga laga dhigay kana garo waa lagu xiray kana kasbaa lagu xiray dal xoreeye wuxuu la imaaday qorshahaas dastuurka la dhameystiri dalku wuxuu aadaa doorasho qof uu aadaa xisbiyada saas waaye barnaamijkaas waaye ala soo diyaar garow mucaaradka hadda waa isku noqonaya marka laad u fiirso markii hadda oo laga baxo ciidda bish soo socoto mucaaradka go'aan ay soo saarayaan macnaha mucaaradka inay hal noqdaan waaye go'aan ay soo saarayaan go'aankooda waxa waaye in mataqaanaa arrintaas is soconaynin waxa waaye miiskooda hadalka isugu imaado xashaq mucaaradka waxay soo jeedinayaan in mataqaanaa doorashadii la aadi jiray la aado dastuurkan qeybahan uu xasan sheekh keenay qaar in laga bixiyo macnaha inta kale waxa waaye okay walaaki qaarka oo sida oo mataqaanaa awoodaha oo waxaas iyo in macnaha laga bixiyo taasna waa la yeeli doonaa hadii la yiraahdo waxa waaye waan loogu dari doonaa baarlamaanka maxaa yeelay dowlad bedelaysa loo baahan yahay waddanka in faaruq lama rabo mucaaradka waxay keeni doonaan waxay dhihi doonaan rawasaaraha bedel anagaa keensanay rawasaaraha loo ogolaanaa sheekh shariif iyo dani rawasaaraha loo ogolaanaa ayaga wataan waxa waaye waa loo yeeli doonaa inta doorashada 8 bilood sanaday qaadanaysaa waa arki doontaa waa lagu dari doonaa hadii la yiraahdo isku soo duub heshiiska saas ku dhaca in xamse la bedelo la keeno rawasaare oo ay mucaaradka wataan si dowladdaas waxa waaye macnaha doorashada waxa waaye macnaha la sameeyo waan arki doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi